kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yeeyey uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaalad uu xanuun kari jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida ama bil ha laga qaado ama semester ha laga qaado jaamacadaha, iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bisha wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi kara ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci darro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan library-ga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan karayo weeye, inuu ka soo iibsado dukaanku doono, lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysaa. Waa sharci darro, waa xeerjabin. Dowladduna tallaabo ay ka qaadaysaa. Waqtina siiya dambe way soo dhammaatay. Nin walba ogow. Lama odhan karo ardayga nusaca markuu usoo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanaya, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya. Laakiin albaabka lagu xidho la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kaba iibsan kartid, war nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka ma idinka leh? Ilaahay baa leh dadka. Suuqa xorta ee Soomaaliland wuxuu sheegayaa meeshan doonan ka iibsanaya. Nusacaan halka ka iibsan ma odhan kartid, bugaagta halka ka iibsanay ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii la isu dulqaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka usoo ergeeyey iyo madaxda usoo ergeysay iyo sheekha usoo ergeeya ee ay yidhaahdaan ninka caruurta saa u geliya baan erge u ahaye waxba ma ahee siida, waa la dembi isaguna. Waa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo bare saabka gobolka Maroodi Jeex. Maamulayaasha dugsiyada waxa weyaan marka uu soo baxo caaaadee waxa weyaan sida loo maareeyo ayuunbay dhibaatada ka dhalataana ku xidhnaataa. Waa inay wixii ay u taagi waayeen la wadaagaan wasaaradda waxbarashada, gobolka, ciidamada ammaanka. Laakiin haddaa dhibaatada qarsataan oo marka ay qaraxdo un ay dibadda u soo baxdo, waxa weeyaan taasina wax laydinka aqbalaya maha. Hadday arday noqoto iyo hadday macalin noqoto, cid kasta oo dembigaa ku lug yeelatay ama ay ku caddeeyaan maxay dhahay dembaarayaashu, waa la sharciga la horkeeniya. Kan imikaynu joognana waa sidaas ilaga cidday ku caddaato. Marka cidna laga dhaaf maayo, arrinkana culays baynu saarnaa badan, waxbaa soo kordhiya badan oo aynu arkayno arrinkaasi looga hortegi lahaa. Waxaan anagu kulli wasaaradda rimo gudahaan ama bilis dhammaantay aan ku soconaynaa un inaanu fulino ama amiirta ay soo saartay wasaaradda.